marka hore waxaan rabaa halkan inaan shirkeena inoo furo. maalintan aynu xusaynana waa maalin murugale. dhammaan shacabka ogaadeenaya iyo xubnaha jowxo xasuus gaara iyo tiiraanyo iyo murugo gaara ku leh. waa maalin aan la ilaawi karin. xuskani looguma talagelin maalin kura inaan la xuso. maalmaha bishan ku jira oo dhanba waxay isku keenaan maalmo badan oo murugo badan. kaalkan hadalka kuma sii dheeraanayo. mas-uuliyiin badan oo iga waaya aragsaniya xubno kaleeta jooga inaan inoo furo ma shirka ugu soo kacay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ogaadiya cadowgeennuna xubnaha sharafta leh, gabdhaha iyo wiilasha, mas-uuliyiinta ururka, nafta durayaasha, salaam baan aad badin salaamaynaa. waadna ku mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee shirka u soo camirteen. maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin dhiiggeenii la xalaashaday, waa maalin munaasabad wixii dhibkii dhacahay oo dhan aan ugu magac darray. waa maalin u baahan inaan si weyn u xusno. insha allah waxaan leenahay shahaadadii shahiidayna allah ha u naxariisto siduu shaakhiiba sheegay. insha allah waxaan dhihi lahaa mar kale faatixada loogu celiyo. insha allah allah si gaadhsiiyo qabrigana allah u nuuro. innagana insha allah allah inagu soo hadafkii ay u shahiideen iyo godka ay u galeen xabadda ay wejiga ugu dhigeen iyo laabta baan inaguna maanta u fadhinaa. insha allah waxaan rajaynaa kuwii xornimo gaadhay ilaah inaga inaga dhigo. waxaa laynaga rabaa xubnaha ururka intaynan joogta intaynan dhimaata way dhimata allah u naxariisteen inaan midnimadeenna ilaalino, inaan isku-xidhnaashayna xoojinno, inaan meeshaan maanta joogno aan horey oga sii socono, inaynaan maxaan ku dhahay wax yaryar iyo dhexdeenna iyo inaan ku mashquulne inaan tooshka meel sare ku qabanno. tooshka waxaa loo baahanyahay inaan meel sare ku qabanno. toobiyadii aan islaynaynay cadowgayna u ahayd ee shalay aan laynaysay baan maantan u nimaanay. waxaan rajaynaa insha allah inaan guusha gaadhno. innagana maanta waxaan rajaynaa inaan guusha gaadhno, inaan gool ka dhalinaa rajaynaa. laakiin waxaa la rabaa inaan midnimo ummadda midaysan baa meel gaadha. waxaa la rabaa qalbigeenna inuu mid noqdo. waxaa la rabaa kuwa waaweyn inay duceeyaan, kuwa yararna waxaa la rabaa inay shaqadii naftahoryaasha ay u shiideen inay iyaguna qabtaan. insha allah mas-uuliyiin badan baa fadhido maanta. aad baa loo hadli doonaa, taariikhdiina waa laga sheekayn doonaa. aad baa idin salaamaynaa, aadna waad mahadsantihiin. ogaadiya xarudo cadowgeenna oo dhan hafur buu ilaahay baan mahadinaynaa nexmooy faraha badan ee nabadgelyada ugu horeysa ina siiyey. sida la sheegay bishan februari ama bisha labaad ee sanad walba waxaynu u calaamadinay inay noqoto bisha aynu xusno, aynu muujinno inayna quluubteena ka tirtirmin dhacdooyinka faraha badnaa ee ogaadeeya ka dhacay muddadii dheerayd aynu halkan kumaysan ku jirno. laga soo bilaabo sanadkii laga soo bilaabo bisha February waxaa dhacayay dhacdooyin fara badan oo xanuun badan inagu lahaa. waxaa la xalaashaday dhiiggeenna todobaadii maqashaan baan umalayn maraha qaar baa xijaabo waaweyn qabaan umalayn gabdhaha malay maqlaa dadka qaarna way maqlaan xaggaana laguma maqlaa laylaahay iga raalihaad waana yara xabeebsanahay dee waanan murugaysanahay oo marku qof murugoodo batari lowr iska noqdaa sidii mobil yaroo dab kasii bakhtiyayo. bishan marka sida aynu wada ognahay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo qalbigeenna ku sawiran waxayna weyna haliyeeyo rag iyo dumar ba lahaa saqiir iyo kibiirba dad fara badan oo ogaadeeyay u dhashay baynu weynay. waxaynu weynay dad aynaan xabaalanin aynaan ku samrin aynaan maydkoodii arag ayaa bishan aynu xusuusanaynaa oo ku maqan. gabdhaha yaryar ee dhexda fadhiya ma garanayo cid u tilmaantay marada caday qabaan iyo marada casay ka karxidheen. runtii aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii fikraddaa ka dambaysay. waxay muujinaysaa marada cadi inaynu hadda nabad haysanno oo aynaan dagaalamaynin. marada casay ku korxidheenna waxay muujinaysaa inaynan qalbigeenna ka saari doonin intay dunidan taagan tahay dulmigii iyo xasuuqii iyo gaboodfalkii waddankeenna ka dhacay. qalbigeenna intuu qof inaga nool yahay kama saari doonno.
sida hore la sheegay mar walba ee culimadu sheegeen dadka iga horeeyay sheegeen horta marka ugu horeysa mar walba waxay wax ku gaari karnaa adduunkan waa adduun waa laga dhiman ku leeyba si loo dhintaba ama ha lagu xasuuqo ama kaneecaha ku disho kaleyba waa dhiman laakiin adiga oo sharaftaada difaacanaya hadlaya marba heerka aad taagan tahay dulmiga ku diidaya inaad dhimato waa waajib ama aad noolaato wixii ku dilayaabaa ku dilaya sidoo kale inaynu muujino marwalba xaalada aynu ku suganahay oo aynu ku muujino murugadeena iyo farxaddeennaba iyaduna waa bisayl aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha yaryar runtii way iga farxiyaan runtii fikirkaa quruxda badan qaatay ma garanaya inay iska qaateen inay turjumaada u qaateen laakiin waan bogaadinayaa waxaa kaloon bogaadinayaa ururkooda waa s u gobolka faafan oo runtii hawshan tuhdi ballaadhan geliyey horey u socda baan idin leeyahay dhallinyara ahayeen dadkaynu xusayna badankoodee la xasuuqay dhallinyara ahaayeen kuwa curyaamay ee lagu halay hadda inala fadhiya naftay noo huray dhallinyaray ahaayeen kuwii lagu xasuuqay meelaha kala duwanaynu garanayno ee iyagoo dagaal laga soo qabtay iyagoo shacaababa la xasuuqay sidaa daraaddeed way idinka hil wadiga way idinka dhowyihiin dadka waaweyn inaad u hiilisaan walaalkaagii kula midka ahaa ee ama kaa hooseeya ama u naaftay adiga caafimaadka qaba waa waajib kula gudboon marka sidaa aada u garateen halkaa ka sii wadaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa mar kalena waxaan codsanayaa inaynu shuhadadeenni faatixada u marno runtii waa fikir aada u wanaagsan maadaamaynu murugo muujinayno qof walbana inuu hadal yaroo kooban oo mar walbana aynu isxusuusinaynan faatixada umara ku jirto inta iga dambaysayaan annaa xusuusinayaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guusha ina gaadhsiiyo kama dambaysta ah hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waxaynu wax ku noqon karnaa oo aynu ku rumayn karnaa ku xaqiijin karnaa ujeedadeenna iyo yoolkeenna koow inaan ilaahay ka cabsanno dhammaanteen cabsida ilaahay baa noo dardaarmaya waxa labaad aynu ku guulaysan karno ee biyo kama dhibcaanka waa inaynu isku duubnaano oo aynu ka xorowno waxyaabaha baryahan dambe inagu soo kordhay ee soomaali halkaa dhigay ee iskala qaadqaadkii iskala qaybqaybinta ah ummaddii iskala qaybqaybisa ma guulaysanayso waxaa ka guulaysanaya cidda ay ishayaan hadday midaysan tahay sida aynu wada ognahay haddii ay laba qolo isdagaalayaan oo qolana xaq ku socoto qolana xaqdarro ku socoto balse qolada xaqa ku socota ay qaybsan tahay qolada dulmiga ku socotee midaysan baa guulaysanaysa si aynu u guulaysanno oo dulmiilo walba aynu uga guulaysanno waa inaynu u dhabar adeegno duruufaha adag waa inaan isku duubnaano sidaasaynu ku xaqiijin karaa yoolkeenna fog assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu